والد السلام هي أخياتها دمان كحيران جنرك بيدان ميديا ساد إيقا براتين أما معملحان دم بابا آن وني وحجري إن دعدوين ومتغانا يقولي عالم كآد وقصوب شلي وحان سوق بني دعدا آد وأرجح بنيت وكسر سنة جيلي يقافي لولا دقمي لكن مانتا ميدا آن ونو تاسي ويكدوان تهي محايا يلي تان مانتا آن ونو يحكو سابسان تهي مسوي حي جار كنت هاي دتك إن أدو إن بدها أما بع ما تغنى أدر عيسى إن بدأ يحبها تاسي ما تغنى يخصيصا دلك إن كينيا إن كنا والله هاي جارهان مقالدة مومباسا مقالدة مومباسا دلك كينيا يا وحى لغوصو بندقاي ملاي لغو مقعابو ستون فيش Stonefish kasi ayaa waxa uu ku jiraa badda markii aad kor aad ka aragto waxa uu eegay dhagax laakiin dhagax ma ahan ee waa malay marka malaygaas asaga ah sida hadda aad aragtaan ama ba aad daawanaysaan waxa meesha yaala weeye een kadib waxa uu sameynaya waa taabanaysa taabashada ama drainkaas asaga ah ee aad taabato ayaa waxa uu sii deynaya wax aad mooddo dhig oo kale ah waxa sa arkayse ee uu sii deynayo waxa weeye waa sun marka dhakhaatiirta ama ilma cilmi baarayaasha kala duwan ee baankaasi baaritaan ku sameeyay ayaa waxa ay sheegeen in suntaas asaga ah ee malaaygaasi uu sii deynayo in ay mataqaanay ay diri karto bini'aadanka amaba ay dhibaato weyn ay u geysan karto oo uu kasoo kabsan waayo marka waxa kale oo iyaduna ay sheegeen hadii suntaas asaga ah ee qofka ay ka gaarto meel ay kaga taalay boog asaga oo badda ku dhex jiro in iyaduna ay dhibaateen karto iyaduna way sheegeen oo dhibaato weyn ay u geysan karto muqaalkani ayaa saaka waxa bartiisa Facebook-ga soo dhigay barasaabka ismaamulka Nairobi een meek sonko asaga oo uga digaya dadka u dalxiisa qayb meelaha een xeebaha taasi oo suurtagal ah in ay la kulmaan malaayas asaga ah ayna taabtaan kadibna dhibaato badan ay kala kulmaan hadaba san wada ognahay Soomaalidu waxa ay leedahay bad aad u weyn iyo xeebo fara badan waxaana ku nool kalluun ama malay kala duwan oo aad u wanaagsan ama qiimo badan leh waxa dhigta malaaya badan oo dool ah oo ka yimid ee qaaradaha kale in ay yimaadaan in badda taasi oo laga yaabo inay dhibaatooyin badan ee laftooda ay wataan waxaad ogeedeen waa dhaweeyd in dalka Japan eedana lagu soo bandhigay malaay sun ah oo ka sameysan jirkiisa inta badan sun laakiin qaybaha kamid ah malaay asaga ah uu daawo u yahay Malaygaas asaga ah ayaa waxaa la sheegay in dadka ay aad u jecel yihiin cunitaankiisa markii la kariyo qaybta ayada ah ee caafimaadka leh laakiin waxyaalaha mucjisada leh ee lala yaabay ayaa waxa ay ahayd in karitaanka malaygaas asaga ah dhibaato badan laga maro oo dad khaas u ah ay sameeyaan oo qof waliba uu sameyn karin hadii in yar oo kamid ah suntiisa ay malaayga asaga ah ay raacdo qaybta iyada ah ee wanaagsani qofka isla marka ayada halkaas ayada ayuu ku nafbaxayaa marka waxaad garan kartaa suntiisa in ay aad ay u badan tahay laakiin ilaahay fadigi badda Soomaaliya kulley inta hadda la wada xusuusto waxyaaba sidaas ayada ay khatar u leh kulley maanan arag laakiin hadii ay jiraan waa dhici kartaa way ino soo gudbin karaan daawadayaasheenna ku sugan goobaha xeebaha ee inta badan aadka u dabto amaba yaqaana malaayga noocyadiisa kala duwani waxa dhici karta Soomaalida inta badan in malaayga qayb ka mid ah kaliya ay isticmaalaan kuwa badanna aysan isticmaalin daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii koobna ee aan kaga digeynay malaayga khatarta leh ee ku sugan magaalada Mombaasa ee halkaas lagu soo bandhigay intaan barnaamijkan mid la mid ah aan ku kulmayno waxaan idinkaga tagaa siyaasi nabad gelyo.